meesha geri koombe maanta saacadi sports club ay fadhiyeen intay ilaa dhigta dareen waxaan ka dhigay Jibuuti Soomaalida waxaa isku dhigtay Soomaalida Kenya Soomaalida Ethiopia kaliga sharaad walaalkii Mustafa joogay madaxweynaha kaliga Kenya ana ka socday Soomaali waxaa ka socday wasiirka ra'iisul wasaaraha ee Jibuuti egaa soo noqday dowladda Kenya waqti badan ay wareegsan waxaa ka shiraysan waxaa sheegaysan meeshii maxaa ka socday marka Soomaali baa shiraysaa ku dhahay qashinka maarata egila maqlamaata waa shiraya waa arkaysan Professor Omar fursa uu wara ugu sheegay intuu qabtay dadka way kala dhafaasayeen
way kala joogsanayeen siyaasigana ugu nafaasi soo laba meel ayaa siyaasigeena fikradeeda adigaan filin laba meelaha tolka madaxa isgashay waxaa weeye wajaar sawr iyo cijaar haddii wajaar sawr kursigeeda kusoo kordhin lahaa hadda maaragtay mashquulka maaragtay qoyska meesha maxamed suweed iyo meesha muqaabulka yaa laga raysan lahaa in the way you do it, it's
مدعوينها تقيم مرسمة مرة من كم مدعوينها السعودة
وأنا أقول لك أن أنا
هبوليستو أنا قلنا مت دينتي قبض كاي ومدة ما فعلوا وبلا توفيق.